adigu dhowr maalmood ka horaan waxaan maxaabiis ka soo daynay oo Soomaaliland caafisay, khaasatan madaxweyne Muuse Biix Cabdi 19 gaaray oo Seychelles markii hore ka yimiday ayagoo ciqaabtooda wato oo wata muxuu ahay xabsiga Soomaaliland lagu soo wareejiyey. Maxaabiistaasuu inoo soo dhiibay madaxweynuhu oo cafis u fidiyey. Marka mahadcelintaasaan u sheegnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waan ka wada hadalnay sidii noola soo dhaweeyey oo xushmadda iyo qadarinta lahayd iyo cafiska maxaabiistaas oo runtii aan in badan dowladihii horreeyay baan kala hadalnay. Laakiin maalmahaas aan suuro gelin oo u suuro geliyo ku dhiibayo geesi ku noqday madaxweyne Muuse Cabdi, Muuse Biix Cabdi, taasaan marka uga mahadcelinay haddaan nahay odayaashii arrintaas fuliyey oo Alla u fududeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo arrintaas ka wada hadalnay. Waa kaleeto aan asagana weydiinay haddanaba fursad aan uga faa'iidaysano. Maxaabiistaas way fara badneed. Qaar waxay ku xiran yihiin Puntland, qaar waxay ku xiran yihiin xabsiga dhexe oo hadda maaragtay oo Xamar. Dhammaantood waxaan rabnaa bacdama ay halkiis lahaayeen in la israaciyo. Dowladda Soomaaliyeedna waa ka codsanaynaa, dul goboleedka Puntland waa ka codsanaynaa iyadana in la israaciyo oo maxaabiista cafis ay helaan. Waxaa kaloo iyadana aan u jeedinay Soomaaliland kuwo kala jiro dembiyo kala duwan ku xiran oo muddo dheerna xabsiga ku jiro dhibaato badan ku qaba xabsigaas dheer ka qaba. Marka iyadana waxaan ka codsanaynaa fursad aan uga faa'iidaysano Soomaaliland inay sharafti iyo karaamadii israacsiisato oo madaxweyne Muuse Biix Cabdi iyadana noo cafiyo, kuwaasna iyadana uu maaragtay fursadda kuwaan uu siiyo kale uu siiyo, annagoo ku ammaanaynaa sida ugu dhiiriday maxaabiistaas cafiskoodii. Marka intaasaan u leenahay dowladda Soomaaliyeed ee federaalkana iyadana waxaan aad uga codsanaynaa inay kuwa xabsiyada ku jira ama Xamar ha ahaato ama Puntland ha ahaate ayagu ay juhdi ku bixiyaan oo maxaabiista xornimadoodii dib loogu soo celiyo. Runtii waxaan aaminsanahay inay horumarka ka mid tahay, inay maaragtay tallaabo hore loo qaadan tahay, xilkasnamaasna waan ka codsanaya dowladda Soomaaliyeed inay halkaas iyaduna ay nooga faa'iidayso. Waan u jeedinay oo warbixinta aan siinayna ayaan codsigaas raacinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, asagana rajo fiican ayuu noo muujiyey. Intaasaan rabnaa inaan ku koobno warkeenyada.